gamekan waa qaybta casinoga ee ugu lacagta badan ama lagu isticmaalka badan yahay kadib waxa ku dhufanaysa daawada hadii halkan ay ka xirantahay casino falaarta ay soo furanaysa kadib waxa ku dhufanaysa halkan kale ay ku qoranta slots slots marka ku soo furato qab noocan kale ay kugu soo bixi doonaa kaliya waxa baanta daawada ina soo daawato halkan ay ku qorantahay message ama wax la raadiyo soo dooranaysa لكم صاحب على السود هذا دمانتين وأنا جوا صاحب كجنرال كصاحبكين محمد نور أيضا له عيد عن إسكسون نقد ونعكسن وعن حال كان أقوم هذا علينا دمان صاحب هذا كحرن جنرال كان حسن تيج قرآن صاحب هذا دور كه إلى سحريري دم والبا هدية حال هيد كومنتيكا إيميل كا يو وليبا دنكا بيجكا يجوا إن إلى سود هذا جا وليبا إن سودري فريمو مدوك دول لباس بوع عن جنرال كا كسو موقنين أما أن سوغرين وح مقالة هذا أنيقان هذا الك إذا كوب دنينين وحنج على هاي الدعوة ديال إن إذا لو ذاقو ففاهين كسابسن أما شرحات ديريا كسابسن قابك لو سارتو أنت أتسارن كرتو لعجها معقول كاه أتكوه لكرتو يا سيدا أي سوغ حرينيين حدبا لعجت أت بقتو أما أتسارتو يا قيمها يا كو إشارة سو سرتقل لماذا أه إن أتكون جلستو لعقدن إنتاس. أنا ونس بيت كيم أحنا متكمدة جيمس كأو لعقتا ير أنا كسمين كرتو لعقب بدن وأنا جيم كلاجو استعمال كبدني هاي. في رجارة وأذيع ينصيب كهجا دم والبا هجا. هذا بدأ بدأ سواشة وحين غنسا شيك سنة كا أي كبحري دولة فدرال كسوماليا دولة دي هرة أي كميل جار كهيد. هذا هو كلية وحلاقة الدنيا دا بدأ إن أشيكتو أما سوقرتا سنت كوكليا وعرجينا دابا دينا فانتي كسو هجاج حق هاسي كومنتيغا هاتيات وحقا أما عات فهم سنتي جواب تسوها شاسي فضان دابا دي وحان سيشرف لكاقا عسانيا هدي اي تهي بغشة ووريسي أما فيديو غان ووهرية عدابا نيسو اي تهي إنا جالك سبسكرايب سارتو سلمي دي عاد فيديو غان لايك سارتو سي ساحي ببادن وقارو سينا شارك ريسو اين سيا وحون وفايد سانا حسابت هذا waxay daawada yaal in hadaba saan title-ka baad ku soo aragteen in wax raba in aan qaybta ka dhigo qaybta ugu horeysa ama part 1 in sida qaabka iyo sida lacagta looga sameyn karo application-kan ama bidiska aad u saaran karto ama aad u dooran in aan soo furano application-ka Wallet bidka ay horteena ka muuqda furneysa si aan video-gan ugu gudbino in video-gan wuxuu ku saabsan yahay sida title-ka aragteen waa qaybta koowaad games-ka mid kamid ah games-ka ugu raqiisan misna aad ka sameyn karto lacag aad fara badan ee hadii aad markaasii nasiibkaagu saamaxo waana magaciisa halkan aad ku arki doontaan ee qiimaha aad saaranayso iyo hordhiciisaba halkan aan ku soo gudbi doonaa daqiiqada soo aadan insha Allah sidoo kale daawada waxa xiga video hore aan ka diyaariyay ama ka sameeyay lacag ee sidoo kale aan soo duubay misna diyaar ah rajayn insha Allah marka aad fahantid qaabka ama tracks-ka sida loo raaco aan rabo ama rajaynayo inaan ku soo xujiyo kali daawada waxa baahanta marka sidaan kale u soo gasho ina soo furto halkaas kore ee saddex ul ee jifta aad ku soo dhufanaysaa gamekan waa qaybta casinoga ee ugu lacagta badan ama lagu isticmaalka badan yahay kadib waxa ku dhufanaysa daawada hadii halkan ay ka xirantahay casino falaarta ay soo furanaysa kadib waxa ku dhufanaysa halkan kale ay ku qoranta slots slots marka ku soo furato qab noocan kale ay kugu soo bixi doonaa kaliya waxa baanta daawada ina soo daawato halkan ay ku qorantahay message ama wax la raadiyo soo dooranaysa kadib ay waxa qor doonta game ka magaciisa hadaw waa ka games-ka mid waxa jira feega iyo mid runa hadaw daawada waxaad ku kala gali kartaa qaabkan salaahan waxaad qoraysa magaciisa oo ah bentgram ayaa liirada bentgram soo bent aad qoreysa saar daawada bent marka qorto asaasi automatically lawadeeda ku saaraya midka saxda ama midka dhanka bidix jira marka shaashadaada direct aad u fiirineyso oo ma blue ga ah ay ku qorantahay bent gram 500 ama bent gram 1000 soo marka waad ku dhufanaysaa daawada waxa macquul ah aad ku soo gudbo browser-ka inuu isku soo saarin oo si automatically aad gudaha uga gasho browser ka aad ku soo furanaysa application ka
جيمكي قاب نوع عن كلاي أكو سبح دنا إن كلي واحد شرح يا سيدا تايتل أكو صار كتبة وقاب تكوات قاب كا إن مركزي بيتس كا يو قاب كا لعجها لوجس مي أبليكيشن كان أما قاب كا لعجته أكو بحيو إن كلي دا وده حب أنتي هل كان الناس تعطي فرارت كوتر ما ميسو سفر نسا سو دا وده صار كتو هل كان معك قرن أوبشنز كردوين إن مت كان ملكتا ومشت كسر نسا أوتوماتيك بلاي وحلي لهذا أما بعد أديكم قاعدة سهرين أما عند الريحين أسرع أي استودو ضايع أو اسم ملاية أو كمان بحنا إنه وحصول عصارته حدين وجود بنا أوبشن كلابات وعدد كلعكت عاد سهرن لهيد سهرك وش هذا وده وحصارك رتا شن سنتي وأنا لعكت أوير يا مركزي أتكو عارك رتا هذا بق شن سنتي حدية كوس سهرنت هاي باي تيبل كا أما لقاب كا لعكت أوير لك رتا مركز شن تكوس سهرنت هاي marka shan sidi ku saarantahay ah liiskan salaahan hadii ay kugu saato saddexdan toddobaad adiga ku saarantahay shan sidi saad u ciyaareyso hadii ay kugu saado waxa kugu saadi doonta $200 hadii ay suuga ado saddexdan toddoba lambarka xiga waxa waaye bar saddexdan bar oo cadaanka ah hadii isku gaado saadana sidoo kale waxaad ka helay doonta ama aad ka hirjeenaysa ka qabanaysa lacag dhan $10 halka qarahan hadduu isku aado saddexdana lineedka aad ku heli doonto lacag dhan $2 si la mid ah gamblerka ama jeliskan aad ku heli doonto content city ama $1 iyo intan kale ka sii hoose oo ah min $20 hagaag hadii aan ka bedelno bedka tusaale hadda waxaan saaran 15 city hadii aad ka dhigto hadba daawade waxay ku xirantahay qaabka aad lacagta u saarato waxaad noqonaysaa hadba sida aad lacagta badkaaga ama lacag bad sidiiso waa dhigasho ama ku gelida hadba sida aad ku gelidaada ama lacag saaridaada ama ku qamaaridaada ay u badan tahay ay markaasii guushaada ama lacagta maybiga aan suurtagalnimada ah inaad ku guuleysato u badanaysa farqiga ugu dhaxeeya fiiri hada marka shaasid ku ciyaareysa by table ku wuxuu ahay 3-7 markii joogto ama aad isuuga soo aado waxaad ku heleysaa $200 soo hadii aan ka dhigno daawade 10 sinta hadii aan ka dhigno sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa waxaad ku heleysaa $500 aan u jeeda aad ku heleysaa yaani waa laba jibaar halka 5 sinta aad ku heleysay $200 hadii dhabal aad ka dhigto ama aad dhaacdo 10 sinta aad ku ciyaarto markiiba ama bedkeelki mar aad taabato hadii ay 7 ama 3 7 kugu soo aado waxaad ku heli doontaa lacag dhan $500 halka baarka ay waxba iska bedelin oo noqonaayo 20 halka qarahan oo noqonaayo $4 sidoo kale daawade hadii aan ku laabano bedka dhinaciisa oo aan ka dhigno tusaale ahaan 20 sinti 30 sinti waa saari kartaa 60 sinti waa saari kartaa $1 waa saari kartaa tusaale marka $1 ayaan kasoo qabsanaynaa hadii bedkaaga $1 u yahay misana ay kugu soo aado 3-7 way adag tahay daawada in aad hesho si fudud aad ku hesho 3-7 oo school line ah ama leenka hadda u taagan tahay sida table-ka ama list-ka uu kugu sheegayo waxaad ku helaysaa lacag dhan $500 wala siibkaaga halka baarka uu ku helayso $200 si la mid ah qarahan aad ku helayso $40 hagaag kasoo gudub meesha u dambeysa hadii aan kor u sii dhacno oo qaybta hoose u soo socono halka waxa ku qoran free spin bonus round so benti iyo xidigta iyo gramka oo geeskan kala ah haddaba daawad waxa ogaataa ayadoo ay $1 ku saaran tahay hadii ama 5 sinti ku saaran tahay intii markaas bedkaaga noqdaba xidigta sadaasho waa free ah 10 spin ama 10 free ah aad helaysaa waana nasiibkaaga inaad shaqeyda naftigeeda waa mid very difficulty ama mid aad normal difficulty dhigi karo ama dhexdhexaad ah inaad hesho laakiin waxa ogaataa hadii aad sidoo kale xidigtan hesho waxaad jaan u helaysaa in aad tomar adiga oo wax lacagtaada ama accountigaaga waxba ka bixin aad ka sameyn karto ama aad ku helayso lacag badan ama aad u helayso janis aad ku dheesho 10 mar waxaanu ku xirantahay bedka markaasi ama lacagta ku saaran hadii bedkaagu 6 sinti ahay waxaad rajaynaysaa markastaba qiimaha markaasi table-ka ama list-kan aan hore kugu soo sharaxay min bidaaya ilaa hadda hagaag daawade
qaybta kale ka sii hayso waxa la yiraahdaa winlines ama lines laynamka guusha. Waxaa jirta uu kuleeyahay 5 lines qaybta qoraalka hoose hadii aan fiirino 5 lines are active at all the times. Yaani waxaa jira oo active laga heli karaa dhammaan shan mar ama shan waqti dhammaan waqtiyada inta aad dheelayso gamekan oo dhan waxaad ku heli kartaa shan line ama shan qaab ee aad markaasi aad ku guuleysan karto ama aad lacag guuleysan karto. Haddaba waa sidan qaabka ugu horreeya lambar kow oo ah sidan qaabkan oo saddexdan slashka ah amaba slashka u taalo. Lambarka labaad saddexdan lambar two oo saddexdan kore lineedka ah oo sida tablekan kore u yaalla. Lambar three waxa waaye lineedkan dhexe isna saddexdii oo kale oo table ku aadan oo saddex shay oo kale isku eeg oo dhexda kugu socdo, iyo down four oo ah ama lambarka afraad oo ah qaybta ugu hooseyso, iyo lambarka shaad oo ah slashkii oo dhinaca bidixa. Intaasba waxay ku jirtaa applicationkan ama gamekan dhexdiisa oo Janis ah. Waxaan rajeynayaa in aad haddii aad tahay qof aad u nasiib badan aad applicationkan especially gamekan aad ka samayn karto lacag, weliba adigoo iska saarnaya lacag aad u raqiisa kuna dheelaya $50. Waana nasiibkaaga daawada inaad applicationkan lacag aad u fara badan ka samayso. Not enough ayuu leeyahay oo hadda accountigan maahan midka aan ku dheelay oo aan lacagta ugu sameeyey, laakiin waa accounti si hardhaca aan sharaxaad ugu bixinayay qaabka applicationkan lacagta looga sameeyo amaba gamekan lacagta looga sameeyo. Waan idin eegi doonaa videoga xiga ee aan markaasi lacagta ugu sameeyey idinku arki doonaa last winkeyga iyo inta ay ahayd iyo lineage-ka aan qabtay oo aan idinkaga soo diyaariyey video gaar ah. Waata daawade waxaan rajeynayaa inaad aad u fahantay. Fadlan daawade haddii aad intan la soo gaartay waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inaad video like saarto una sii shergareyso saaxiibadaada. Waniga saaxiibkiin Maxamed Nuur Hanson ee leh tani intaynu kulmi doono videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ilaa liqaa.